wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay waxay kula kulantay saraakiisha laamaha amniga magaalada oo iskugu jira kuwa dowladda dhexe iyo kuwa midowga afrika ee amison ee ku sugan dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya kulankan ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saarayay sida loo xaqiijin lahaa amniga doorashooyinka dalka gaar ahaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ee deegaanada koonfur galbeed waxaa sidoo kale kulanka inta uu socdo diiradda lagu saaray sidii wada shaqeyn buuxda ay u yeelan lahaayeen dhammaan laamaha amniga maamulkaasi magaaladaasi baydhabo gudoomiyaha gobolka baay cumar balaash iyo wasiirka wasaaradda amniga maamulkaasi isxaaq cali subag ayaa sheegay in loo baahan yahay in iskaashi dhinaca amniga la sameeyo si looga gudbo dhibaatooyinka mararka qaar dhaca garab istaag iyo muujiyahaya unayna maynu noofaday ahayn maalin kasta maygu waa unaga aadis mudale wal sii kortay koro dhafaday ule unayna maynu noofaday iyona korno bal intu ku dambooyo hoogaa iska filinaashi badan iyo dadaal badan iyonu muujino bal intu ku faa'iidnina anta inayn ku tabno oo la qaado bulshadii ma eelka farasnaa wadashaqeynta ku dhahayd laamaha amniga booliiska iyo amison booliis iyo imain tiinka oo yoon booliiska cawdaayeen dhammaantiyo iyadeeda dhammaasinin meena kocsadaana intii wada shaqeyntu sii wadan lama jibaaraan saana kuwarqaba siminaarka amaadeetan oo kale bilaawadaha asmuucan dowrku mar gudaantiyo muddu may fadaanaha baarlada toohida hoobalkii soo fayna oo markas wadalka gooyo lakashadheeyo lakashadheeyo hurdi mafbeedas muddu may bacdaasa soofur saraakiisha la soofay oo meyba waa siminaare tababarada shaduun meyba niyaa soofay iyo la kaa faayfadeen siiyo shaqada lama jibaaran eediyada maasintin siminaarkii waxa dareeday labadii bil octoobar ilaa iyo geeka oo ay todoba octoobar oo ka ekaayay ningerigii geeka ningeeki may bilaaban shahaada dadkii waa qeyb qaadaya siminaarkan Fadima Maxamed Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.